wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada mar kale barnaamijkeenna caafimaadka iyo ka hortagga cudurrada oo aan ugu talagalnay in bulshadu ka faa'iidaysato. Qormadeena maanta waxaan ku soo qaadan doonaa warbixin cusub oo ka hadlaysa cilmi baaris cusub oo la sameeyey ee daawasha. Wacan daawadayaal, haddaba cilmi baaristaasi oo ay hogaaminayaan culimo ka tirsan jaamacadda University of Manchester, magaalada Manchester ku taalla, oo hogaaminaya Dr. Nathan Hawkes, ayaa waxa ay sheegeen in la heli karo waxyaaba lagu daweeyo timaha ragga ka dhaca oo bidaarta loo yaqaano. Haddaba bidaarta sideedaba haddaan u noqono, waxa weeyaan wax weligeedba soo jirtay, waxaana loo yaqaanaa cilmi ahaan androgenic alopeciada. Sida ka muuqatana, waxaa la aaminsanyahay inay tahay inta badan mid ku xidhan dhinaca hidaha. Waxaa la sheegay in bidaartu weligeedba ay jirtay muddo dheerna la yaqaanay, waxaana la ogaaday in cilmi baarayaashu muddo dheer ay ku hawlanaayeen sidii loogu heli lahaa daawo timaha dadka lumaya. Sida la sheegay ama la ogyahayba, bidaartu waxay ka bilaabantaa xagga fooda oo timuhu ka dhacaan iyo dhinacyada ama koodadka, waxa kalega socotaa ilaa iyo madaxa dhexdiisa. Haddaba cilmi baarisaha badan la sameeyey, waxa sanadihii 80-aadkii waxaa la ogaaday in daawooyin si caadiya oo cudurro kale loo qaadanayay ay ka caawiyeen qofkii daawooyinkaasi qaatay inay timuhu soo baxaan. Waxaa ka mid ahayd daawada loo isticmaalo dhinaca dhiigkarka oo ilaa haddana la isticmaalo oo la yiraahdo Mannitol, oo dadkii la siiyey side effect ahaan ay timihii ku soo baxeen. Waxaa kaloo la ogaaday in daawooyinka loo isticmaalo lafo jileeca ama osteoporosiska loo yaqaano iyaduna ay soo saarto daawada. Waxaa kaloo la ogaaday inay jiraan daawooyin kale oo marka ragga la siiyo oo gaar ahaan loo siiyo ka hortagga xubinta loo yaqaano ama qanjiga loo yaqaano prostateka, iyaduna wax ka qaato timo soo saaraan. Haddaba waxaa la ogaaday oo la ogyahay in bidaartu aanay ahayn wax cudura, ayaa tahay wax iska caadiya. Dr. Ferton oo ah nin scientist dhinaca cudurada iyo daaweyntooda ku xeel dheer ayaa waxa uu yiri, sideedaba bidaartu maaha wax u baahan in la daweeyo. Wuxuu yiri waa waxa ku tilmaamay physiological process, ama waa wax nolosha un ka mid ah oo caadiya jirka sida u shaqeeyun ka mid ah. Waxaa kasii jirta laakiin in runta marka laga hadlo ay bidaartu tahay qofka markay ku bilaabmayso mid u keenta walwal. Sida uu sheegay nin dhinaca psychologica ku caana oo la yidhaahdo Barry O'Brien, waxa uu yiri ragga inta badan marka ay bidaartu kusoo bilaabmayso ama timuhu ka lumaan oo qofku arko timihiisii oo ka lumaya, waxay ku abuurtaa warwar. Ugu horreyn waxa u qaata inay tahay fariin sheegaysa in da'dii ay u timid, arrintaasi oo dadku inta badan aanay jeclayn buu yiri. Waxa kale oo uu sheegay in ay bidaartu hadii jeer qofka hoos u dhigto kalsoonidiisii iyo soo bixitaankii dadka uu la hadli lahaa. Si kastaa arrintu ahaatee, khubarada dhinaca daawadu in badan ayay isku dayeen inay wax daweeyaan ama bidaarta daweeyaan. Waxa ay sheegeen ilaa hadda inay jirto un labada dawo oo loo yaqaano minocycline iyo finasterolka oo labaduba si side effect u daweeya, iyo ta saddexaad oo ah in qofku timaha ku beerto. Haddaba haddii aan dib ugu noqono cilmi baaristii ay sameysay Dr. Nashan iyo kooxdeedu, waxa ay yiraahdeen waxa loo baahan yahay weli in la sii sameeyo tijaabooyin fara badan, laakiin waxay ogaadeen markii si taxadir ah loo siiyey daawooyinkaasi in dadkii ay markiiba u bilaabeen timihii u soo baxaan. Si kastaa arrintu ahaatee, arrintani waa arrin tijaabo ku jirta oo u baahan in la sii daahfuro.